wasiirka <us> arrimaha dibadda dalka turkiga hakan fidan ayaa magaalada new york kulamo gaargaar ah kula yeeshay wasiiradda arrimaha dibadda soomaaliya e etoobiya war qoraal ah oo wasaaradda arrimaha dibadda turkiga ay soo saartay ayay ku sheegtay in kulankan uu <us> ahaa mid loogu gogolxaarayo wejiga saddexaad ee shirka ankara oo la filayay inuu qabsoomo todobtobankii bishan balse dib loo dhigay kadib markii uu soo dhexgalay kulanka sagaal todobaatanaad ee qaramada midoobe oo weli madaxda ay ku maqan yihiin hanaanka wadahadalka ankara waa uu sii socon doonaa ilaa xal looga helayo xiisadda udhexaysa soomaaliya itoobiya ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda dalka turkiga labadii wareege ee wadahadlada ka dhacay ankara ayaana lagu gaarin wax heshiis ah waxaana weli labada dowladood ay kala taagan yihiin mowqifkoodii hore iyadoo aysan jirin wax tanaasul ah itoobiya ayaa ku adkaysanaysaa hirgelinta heshiiska badda ee sharci darada ah eeay la gashay somalilan horaantii sanadkan kaasoo dowladda soomaaliya iyo beesha caalamka si aad a uga soo horjeesteen xiisadda soomaaliya iyo etoobiya ayaa sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey markii etoobiya ay heshiis dhinaca badda ah la gashay maamulka somalilan dowladda soomaaliya ayaa ka hortimid damaca waalan ee etoobiya iyo xadgudubka ay ku sameysay madaxbanaanida dalkeena soomaaliya xaaladda ayaa sii xoogeysatay kadib markii uu soo baxay qabarka sheegaya in ciidamo ka socda dalka masr ay imaanayaan gudaha dalka isla markaana ay bedeli doonaan howlgalka atmis etoobiya oo walaac ka qabta arrintaasi ayaa bilowday inay taageero ka dhex raadiso gudaha soomaaliya iyadoo xoojisay xiriirka ay la leedahay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dadka falanqeeyaa arrimaha gobolka ayaa ku sifeeyey in maamul goboleedyada qaar ay taageero ka helaan etoobiya ay noqoneyso xumbo ay cugsanayaan maadaama ciidamada etoobiya laba goorba ay ku qasban yihiin in ay ka baxaan soomaaliya haddii uu dhammaado howlgalka atmiser dhowr jeer ayaa waxaa fashiilmay wada hadallada labada dhinac balse la arki doona halka xaalku uu ku dambeeyointernet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay aanmgabter ayna la socdaan rasifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah